xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa maanta ka hadashay dagaalka ka socda deegaanka Tuqaraq ee ay ku dagaalamayaan Soomaaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dagaalkan ayaa waxa ay ku baaqeen in si dhaqso ah loo joojiyo maadaama ay ku dhimanayaan dad Soomaaliyeed. Gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Guuley Haaji Xasan ayaa saxaafadda u sheegay ay isku dilayaan wiil Soomaaliyeed oo digooyay dad Soomaaliyeed iyo xalaynahay dagaal wiil ku dhintay kuma dhasho. Waxaa isku dilaysaan waa ciidii Soomaaliya, dad waxaa tii Soomaali qof guleysan qof loo guleysan ma jiro. Caqligu ha taliyo dagaalkaas waxaa ku baaqayna in si dhaqso loo joojiyo. Siyaasiyiintu waxaan leenahay haddaad darajo ku doonaysaan dhiigga Soomaalida darajo kuma helaysaan dagaalkaas joojiya. Waxaa ku baaqaya dhalinyarada yaa laisku diri oo laisku goyni in caqligu taliyo oo la hadlo arrintaas laga daayo xabada la ridaayo. Waxa dambena waa Soomaali, waxa ku khasaaraya waa Soomaali. Qof ku guuleysanayso oo berri futaan guushaysana ma jirto. Dhanka kale ambaasador Cabdiraxmaan Diinaari oo ka mid ah xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Somali Think Tank Center waxay ku baaqaysaa in la joojiyo xabada. Waa run Soomaaliya dagaal kale uma noqdo 7-20 sano kadib in maanta haddana dagaal intii la abaabulo oo aan wax micnaha ku fadhin waa nasiib darro. Waxaan leenahay xarun ahaan aad aan uga xunnahay dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee la isku goynayo oo weliba waxaan hadda la soconaa in ciidamo fara badan maaragtay dhinac kasta uu soo abaabulayo dhalinyarada Soomaaliyeedna ay meeshaasi ku geeriyoonayaan ay ku nafwaynayaan. Taasna ma aha suurtagal, ma ahana wax la qaadan karo. Waxaan marka xarun ahaan aan soo jeedinaynaa oo aan u soo jeedinaynaa maamulada Soomaaliland iyo Puntland in arrintaas la joojiyo. Dadka walaalaha ana ay mas-uuliyiinta labada dhinac wada hadal iyo wada tashi ay ku dhammaystaan. Ma jirto degaan, maxaan ku idhaahdaa, dhammaan degaanadu waa degaan Soomaaliyeed, waana dadkuna waa dad Soomaaliyeed. Waxaana muhiima in caqligu taliyo lagana faa'iidaysto wixii dagaala ee horey u soo dhacay. Cid ku guulaysatay ama cid laga guulaystay ma jirto. Tanna sidaasi ku dambaynaysa. Waxaan leenahay ka xorun ahaan arrintaasi weliba waxaan u baaqaynaa, ma aha maamulada kaliya inaan u baaqayna, waxaan u baaqaynaa salaadiinta kala duwan ee dhinaca Soomaaliland iyo dhinaca Puntland labadaba in ay arrintaas ku baxaan oo ay maaragtay dhex galaan oo ay maamulada ku qasbaan in dhiigga walaalaha Soomaaliyeed maaragtay Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV magaalada Muqdisho.